bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa furay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka isla markaana ay ka soo qayb galeen wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedyada. wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqa kooban oo ka dhacday xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uuna digniin u diray mas'uuliyiinta xisbiga wadani. xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wado diyaar garow ay ku soo dhaweynayso maalinta dhalinyarada adduunka. banaanbax balaaran oo laga soo horjeedo qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland oo maanta ka dhacday magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. qodobada iyo kuwa kale ayaad goor dhow daawan doontaan hadduu alla idmo balse markan qadar adeega bulshada ah. wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqa kooban oo saakay ka dhacday xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uuna digniin culus u diray mas'uuliyiinta xisbiga wadani. warkaasi waxa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Faisal Fifa. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashadii ka dhacday aqalka baarlamaanka ee lagu soo xushay gudoomiyaha hogaamin doona fadhiyada kala duwan ee golahaasi iyo sidoo kale muran xilligan ka taagan oo musharaxiintii ku loolamaysay mid kasta dhankiisa u sheegan inuu yahay gudoomiyaha rasmiga isagoona digniin adag u diray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo xusay inay xilligan wadaan khalkhalgelin la xidhiidha dhanka amniga. golayaasha qaranku ma yeelan karaan laba gudoomiye hal gudoomiye weeye sida doorashadu ilaa imika u dhacdaanu arkaynina nin baa la doortay. haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in la isu mariyo maxay to idaacadaha iyo warbaahinta ma aha waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa qofkii muran ka qaba markaa ama aan wax diidan waxa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin inaan xasiloonida dalka wax la yeelin annagu wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanba ka dulqaadan mayno mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka in xiisad la abuuro aan jirin. xusbi ahaan xusbiga wadani waxaan u aragnaa haddeerto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn iyo xasilooni darro iyo buuq taana ka dulqaadan mayno yeeli mayno. haddii aan wasaaradda amniga qaabilsanahay gacan bira baan ku qabanaynaa arrintaa ciddii dalka xasilooni darro iyo wixii u soo jeedayana cidna ka yeeli mayno. wasiirka ayaa sidoo kale warfideenada wax ka weydiiyeen waxa uu kala socdo shaqaaqa kooban oo maanta ka dhacday xarunta aqalka baarlamaanka taasi oo sababtay in la xidho xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada. aan jiray laakiin taliyaha ciidanka booliiska ayaa ii soo sheegay arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay waana khalad ciddii arrintaa gacan qaadka lahayd ama hubay rido ha noqoto ama gacan ay qaado ha noqoto ciddii geysatay khalad bay samaysay. wixii ay mudane ha ahaado wax kale ha ahaado qof caadi ha noqdo qof allaaliyo qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay khalad weyn buu ku jira. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir faratoon wasiirka arrimaha gudaha magacaygu waa Faisal Fifa Soomaali Cable TV waan ka socdaa. sharciyan hadda tiri nidaamka sharciga waa la maraya haddii mudanayaasha mucaaradka amba dadkii u codeeyay musharaxii Talyan leh maxkamada ay geystaan oo sharcigu u soo ogolaado inuu gudoomiyaha sax yahay kaasi muuqaalada ay soo bandhigayaan oo cadaadaan go'aankeedii ka meel yaala ma yahay mid ku aadana taageeraysan musharaxaasi. dalku waa dal dimuqraadiya maxkamaduu leeyahay maxkamadihiisu wixii ay xukumaan ee ay go'aamiyaan ee maxkamadaha intii loo baahnaa iyo procedure-kii loo baahnaa dalkuna dugnaanada maxkamadahana waa la ixtiraamayaa go'aankooduna waa mid jira haddii ay maxkamad soo saarto. Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa furay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay ka soo qayb galeen wasaaradaha gaadiidka ee maamul goboleedyada. warkaasi waxa inoo faahfaahinaysa kiin Cumar Makraan.
wadatashi ah oo ay iskugu yimaadeen wasiirada ka socday gaadiidka ee maamul goboleedyada dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. kulankan waxa uu ahaa sida wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ee gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si toos ah u wada shaqeyn lahaayeen. wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinaya caqabadaha haysta wasaaradda uu wasiirka uu ka yahay iyo sidoo kale waxa looga baahan yahay inay dhex maraan maamul goboleedyada iyo wasaaradani. waxaan halkan isugu yeeray maamul goboleedyada dawladda si wada shaqeynteena iyo wixii dadka ay naga filayeen aan u kordhino. caqabadaha haysta wasaaradda waxaa ka mid ah dawlad maamul goboleedyo kasta waxay leeyihiin taargooyin gooni u ah. marka ay taargooyinkaasi soo galayaan magaalada Muqdisho dibadda ayaa looga furaa taargada mid cusub ayaa lagu xiraa. waana qasab ay ku tahay inay sidaas sameeyaan haddii kale magaalada ma soo gali karaan. amni darro awgeed iyo wada shaqeyn inagoo hal wadan ah waxaan u baahanay inaan sameysano policies iyo procedures hal ah annaga oo hal wadan ah. marka halkan waxaan u fadhinaa maanta sidii aan ku sameysan lahayn hal siyaasad hal sharci gaadiidka oo dhan lagu register gareeyo plate numberska oo dhan taargooyinka oo dhan sidii loo midayn lahaa waxyaabaha dawladda serviceska ay u baahneed sidii aan ku soo wada ceshan lahayn annagoo haddana la shaqeynayna maamul goboleedyada awoodda ay u leeyihiin dastuuriga hel u ogolaanaysana aan waxba ka qaadanaynin wada shaqeynteedana sidii aan u kordhin lahayn ayaan halkaa isugu imaanay sidii aan ugu tashan lahayn hadduu ilaahay ka raali noqon. wasiirka gaadiidka maamul goboleedka Hirshabelle wasiir dowlaha gaadiidka iyo garoomada Puntland iyo maareeyaha maamulka garoonka Kismaayo ayaa waxay ka warbixinayaan shirkan iyo siday u arkaan. Hirshabelle maadaama ay tahay yaraankii maamul goboleedyada wax badan oo ka maqan oo dawlad goboleedyada kale haystaan ajiro. marka hadduu ilaahay yiraahdo marba haddaan miskiin imaaday oo baahideena aan soo bandhiganayno insha Allah ta'ala waxaan umaleynaa wax badan ka caawin doonto. waxaan isleeyahay waa shir muhiim u ah Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan maamul goboleedyada kuwa aan horay uga faa'iideysan ama garoomada u tabcan ama wadooyin fiican u lahayn faa'iido weyn buu yahay. cidii wax haysateen wax uun baa u sii kordhaya. waxaan isleeyahay faa'iido weyn ayaa ugu jirta guud ahaan Soomaaliya. shirkan marka wuxuu gobol xaar u yahay guud ahaan isku xirka maamulka garoomada dalka iyo baahidooda sidii maartay looga sii tabaabashaysan lahaa. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyagoo iskaashanaya inay dhibaatada ka saaraan shacabka Soomaaliyeed. waxa uu tilmaamay in laga fikiro in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha haysta si wada jir looga saari lahaa. sababta aan halkan isugu imaanayno aan u ogolnahay inaan nimaadno waxa ay tahay in 10 ama 20 ama 30 isu yimid aan isla fahamno talaabooyinka aan rabno inaan dawladnimadu meesha ay ka muuqato aan rabno inaan gaarsiino. wasiirka iyo wasaaradda marka waan ku amaanayaa laakiin waxaan ku sii dhiirigelinayaa maadaama aad tihiin wasiiradii matalayay dalka oo dhan maadaama madaxdii dawlad goboleedyaduna idinla joogaan halkan wasiiradii iyaga matalayay ummad Soomaalida ama matalaysaan waxaan rabaa shirkani inuu ahaado koow waxa aan ka shaqeynayno waa dal Soomaaliyeed oo aan wada leenahay maadaama aan taas la aqbalnay waxna aan laga qaban karin inaan dalkan wada leenahay waxna aan laga qaban karin inaanan lahayn dal kale oo dalka kaliya aan leenahay kan uu yahay si dalkan aan ugu noolaano marka waxaa muhiim ah inaan ka maarano dalalka kale oo dunida inaan la shaqeysano laakiin ka maarano. waxyaabaha looga hadlay kulankan wada tashiga ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa kamid ahaa ahamiyadda ay Soomaaliya u leedahay in dawladda federaalka lagu soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo madeyn lahaa taariikhda gaadiidka ay maamul goboleedyada waqtigan ay yihiin kuwa kala duwan caqabadna ay ku qabaan gaadiidleyda isticmaasha. kiin Cumar Makaraan Somali Cable magaalada Muqdisho.
xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud. xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta su'aalo weydiiyay warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka oo lagu xisaabtamayo waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda. Xaliima Maxamed Yarey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka ee madaxa bannaan ayaa xildhibaanada golaha shacabka u bandhigtay waxyaabaha u qabsoomay waxaana ay kaga jawaabtay su'aalaha ka yimid xildhibaanada. waxa ay sheegtay in dadaal badan ay sameeyeen ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ilaa ay ka dhacayso doorashada dalka sanadka 2022. doorashooyin badan oo wadankan soo socda inaan ka fikirno waa dhaqaalaha sameyn karnaa waqtiga ma masaabaxaya muxuu ahaay midnimadeena maxay ka noqonayaan anagu waxaan soo jeedinaynaa oo talaan ku soo jeedinaynaa malin hadda hala sameeyo ama saas noqoto laakiin wadanka qarankan waxa dan u ah qarankan waxa dan u ah doorasho inay midaysan hal doorasho hal mar inay noqoto. xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso iyo xildhibaan Taawo oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna amaanay dadaalka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga taageero dhaqaalaha ammaanka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay u gaaraan deegaanada maamul goboleedyada. waxaan soo jeedinayaa mudane gudoomiye guddoonka kula talinaya sidii maalin hore halkaa laga sheegay in raadinta heshiis siyaasadeed ee laga gaaro arrimaha waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland inay ka mid noqoto waxyaabaha asaaska u ah si hadhow matalaadka dadka Soomaaliyeed aysan u noqon matalaad kala dhantaalan ama yacni matalaad aan isu dheelitirnayn si aysan u noqon wanaaqoon siyaasadeed. miisaaniyad ha soo samaystaano oo muxuu ahaay ha keensadaano baarlamaanka miisaaniyadda haddii la helo doorasho wadacee haddii aan la helin doorasho wadacaysa la yidhaahdaa sida saxda ee loo hadlaa rabo. waxaa kale oo muhiimadeeda leh waxyaabo guddiga aan shaqo ay ku laheen ayaa jira. wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka waa inuu hor yimaadaa oo aan su'aalo ka weydiinaa wada shaqaynta ka dhexaysa guddiga shuruucdii ay u baahnaayeen guddiga meesha ay marayso haddii aanan hay'adii ku shaqada lahayd iyo muxuu ahay wasaaradii ay wada shaqayn ka dhaxaydeen oo ay shuruucdii meel ay maraysa ayna ogeen waa shaqadiga oo hees. guddigan isagoo taagan oo horumarikiisa la caawin karo oo la diyaarin karo oo howlgeli karo ayaa firaaq siyaasi ah la raadiyey. waxa waaye xal siyaasadeed ka hor doorashada say guddigu u sheegeen inuu jiro waaye tii aan laga gaarina waxa la yidhi ma la gaarayo firaaq ay jiro lagama gaarayo madash hal la sameeyo doorashada banaan sameeyo. tii markaan ku tashanayna waxaan baahnay سيد سوق كيني كرا أنت سوق كن يوشن قوات أماكن حالة حسب وصانع. ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inay u yeeraan guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan si mar walba ay ula socdaan howlaha ay wadaan ee halkay ay marayaan. guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo codkii ah ayna u gaari lahaayeen deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho. afhayeenka xisbiga wadani oo xisbigooda ka difaacay eed ugu timid xukuumadda. warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Aydruus Beershiya. إبراهيم مهدي بوبا afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu jawaabada ka bixiyay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani kaas oo ku tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland u aqoonsan yihiin Baasha Maxamed Faarax waxaanu afhayeenku si weyn uga soo horjeestay hadalkaasi ka soo yeeray wasiirka waxaanu u diray fariimo kala duwan xukuumadda iyo shacabka Somaliland waxa uu cadaan sheegay in Baasha Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday uu aqoonsan yihiin xukuumad ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa la leeyahay xukuumadda ma kula qabtaa midka mise waa kugu adiga uun cadaaniyo haddaad kaliya ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay haddii adigii xukuumadda ku wada socotaana dhammaantiinba waa idinku ceeb gaf sharci oo dhacay inaad tirahdaan waan aqoonsanahay talyan leh waa ninkii aad codsiga u soo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow
shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qaran dumisnimo iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada bare hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo xamar bay ka dhacdaa halka kama dhacdo adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogto halkay tahay annaga kuugu celinayna halkan waa hargeysa kana socon mayso lagaana yeeli maayo sharci darraan aqoonsanayaa sharcigana waan diidayaa sharci darrana waan aqoonsanayaa reer somaliland ma qaataan kana yeeli maayaan waxay odhan jirtay heestii dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi waa wax aad iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda waxaan ku xasuusinayaa hadday adigu sii daysay maskaxdaadu dhacdooyinka dhaca ee qaladaad sharci ee waddanka ka dhaca dibi suxideedu waa sharci weeye garsoorka waxda garsoorka ay dib ka dhacdaa dib u eegid baa la yidhaahdaa iyadoo go'aan maxkamad ka soo baxday ayaa dib u eegis laga qaataa halkaana waxaan kuu muujinayaa inaad gafsan tahay ama aad u bareerayso halka aad ka leedahay wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Soomaaliland lagama daba noqdo oo waxaan jirin weeye oo aad u jeebkaaga kala soo baxday alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buuri alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan haddana waxaan leeyahay waxa kugu fiicnayd madrasada cukuse inaad soo gasho horta af Soomaaliya ku soo barato haddaad yara jir diidana annaga aad noo kaaleedo annaga mid barafida ku qori lahayn oo af Soomaaliga si fiican ku bar lahayn kadibna markaasaad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayd waxay Idriis Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyay in aanan loo dul qaadan doonin isbarbaryaaca ka jira shirkadaha taleefanada warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta injineer Cabdi Canshuur oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu xusay in ammaanka kala dambeynta kobcinta dhaqaalaha iyo xiriirka dalka Soomaaliya muhiim u yahay in la helo sharci kala haga isgaarsiinta dalka Soomaaliya si isgaarsiinta loo horumariyo waxa uu sheegay in laga gudbay qaabkii hanti wadaaga ahaa ee waagi hore wax loo maamuli jiray isagoo xusay inay madax banaan tahay warbaahinta gaarka loo leeyahay dawladana ay maamulayso kaliya isgaarsiinta waa kobcinta ilaha dhaqaalaha isgaarsiinta waa amniga ayaa ku xiran isgaarsiinta waxa ku xiran wacyigelinta bulshada marka sektorka isgaarsiinta in la kobciyo waa muhiim wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada waxa ka go'an in ka dhigto sektorka isgaarsiinta hab geeska Afrika oo u noqda isgaarsiinta geeska Afrika wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta injineer Cabdi Canshuur waxa uu sheegay inay sameynayaan shirkadda isgaarsiinta qaranka si looga gudbo isku dhaxyaaca ka taagan nidaamka taleefanada dalka Soomaaliya oo aad arkayso in qofku uu wato dhowr simikaar midkii uu doonana uu iska tuurayo isagoo mid kale cusub qaadanaya taasi uu sheegay inaysan ahayn nidaam wanaagsan iyo waliba in la mideeyo dhammaan isgaarsiinta dalka Soomaaliya si ay xurmad u yeeshaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala aaladaha taleefanada habka casriga hadda loo nool yahay dawladda muhiim ma aha in ayada ay bixiso adeegi laakiin dawladda waxay bixisaa sharciyadii xeer nidaamyaashii iyo maartay in ay hagto oo visionkii iyo aragti in maartay iyo tusaaleyn ay siiso shirkadaha laakiin dadka shacbiga ama waxa maalgashiyaasha wadaniga ayaa laga rabaa in wax soo saarka kordhiyaan shaqo abuur badan ay sameeyaan dawladana shuruuc ay u sameeyso isma diidaan in shacbigan maartay ilaahay dhaqaalaha oo maartay kobciyo dawladana shuruuc u sameeyso marka shaqada u taalo wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada inay maartay nidaamiso sektorkan isgaarsiinta ama qaybta isgaarsiinta shuruuc u sameeyso ee kala hagta u sameeyso dhammaan maamulkii frequency waxaad aragtaa telefoonada marka qaarkood in la isku saareen telefoonku soo dhaxgalayo sababtoo wax maamul oo ka jira ama spectrumka ama frequency-ga ay ku shaqeeyaan ma jira haddii la helo sharci wasaaradda tahay inay maamusho hirarka iyo mawjadaha inay maamusho ay kala celiso inaysan isku dhicin wasaaradda ay shaqadeeda ay tahay nambaradan faraha badan dadka iska wada xariisteen
in dadka si siman loogu wada qaybiyo oo nambaro maaragtay la yaqaan la ogyahay ummadda la siiyo marka wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama maalgashiga kale oo dibadda ama gudaha ka imanaya isma diidano qolo kasta waxay leedahay door ay leedahay in doorkeeda ay qaataan mar aynu wax ka weydiinay dhanka maalgashiga waxa uu sheegay in uu fasaxan yahay lana maalgashan karo guud ahaanba dhanka isgaarsiinta dalka Soomaaliya haddii ay noqon lahaayeen ganacsatada ajaanibta ah iyo kuwa wadaniyiinta ah ee dalka Soomaaliya gudaheeda ganacsiga kule waxa uu sheegay in tartanka ganacsiga caalamiga ee dhanka isgaarsiinta albaabada ay u furan yihiin horta runtii waxaan rabaa in caddeeyo wax xiran ma jiro hadda cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa isgaarsiinta iyo ama ha noqoto isgaarsiinta caadiga ama internetka waa u furan yahay laakiin waxaa keliya waa in shuruucda hadda la sameynayo dalka loo sameynayo sharciga isgaarsiinta qaranka waa in shuruudihii ay buuxiso cid kasta way u furan tahay waa u baahannahay adeeg jaban laysku hadlay karo in la helo internetka kale waxbarashada kale muhiim ayuu u yahay laakiin ma qaba arrinta in laga fiiriyo keliya in la keeno la maalgasho hadda waxaan ognahay fiber optic ayaa dalka soo gala meesha uu ka soo gala Muqdisho waxaa soo gala 30,000 oo gigabyte 30,000 oo megabyte ama 30 gigabyte lama gaarsiin karo dalka gudihiisa waxay markii badda laga keeno in dhulka la jeexo oo degmooyinka iyo gobollada la gaarsiiyo su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan marka laga hadlayo wasiir amba wasaarad waxay tahay wasiirku marka xafiiskiisa uu imaanayo ma ugu yimaadaa daatooyinkii ka horreeyey ama dukumiintiyadii hore ee wasaaraddu ay lahayd taasi oo wasiirku si rajaxumo uga jawaabay ummadda qaybo badan oo naaqus aynu ka nahay oo ah in habkii loo diiwaangeli lahaa dukumiintiyada dowladda sababtoo waagii hore waxaa jiri jiray in faylal la sameeyo oo marka fayl meesha loogu tago hadda faylashii waxaa bedelay database bedelay qofka computer ayuu wataa wixii computerka ku jiraan waxaa laga yaabaa marka qofka uu shaqada uu ka tagay computerka inuu qaato wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii sharciga isgaarsiinta Soomaaliya uu noqon lahaa mid miro dhal ah oo kala difaaca qaybaha isgaarsiinta iyo waliba hay'adaha dawliga Cabdulaahi Abdullaahi Maxamed Abdulcasiis Soomaali Cable Muqdisho wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaar garow ugu jirtaa soo dhaweynta maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka warkaasi waxa inoo hayo Haashim Aadan Maxamed iyadoo ay nagu soo food leedahay maalinta dhalinyarada adduunka oo inta badan laga xuso caalamka ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay u diyaar garowga munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriya oo soo saartay war saxaafadeed ay ku cilaaminayso barnaamijkan loogu magac daray weydii saaxiibka oo ah olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqaynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in barnaamijka weydii saaxiibka uu ka qayb qaadan doono muwaadin kasta oo Soomaaliya isla markaana saaxiibkiisa uu la wadaagi karo fikradiisa iyo in lagu horumariyo dawladnimada ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزارة dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war saxaafadeed wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya waxaan nagu soo foolle maalinta dhalinyarada adduunka taasoo ah maalin mudnaan gooni ah inoo wada leh kuna weyn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka sidaas daraadeed waxaan halkan ka iclaaminaynaa olole loogu magac daray weydii saaxiibka weydii saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqaynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguna xusaayo maalinta dhalinyarada adduunka kaasoo ogolaanaya in la maqlo niyadda iyo rajada dhalinyaradeenna ay ka leeyihiin
horumarinta dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga. barnaamijkan weydii saaxiibka wuxuu u dhacayaa nidaam shakhsi walba oo dhalinyaro ah oo lagu weydiinayo uu isna ku weydiinayo saaxiibkiisa. shakhsi walba oo dhalinyaro ah uu ku weydiinayo saaxiibkiis su'aalahan soo socda: sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? 1 2 ka hortagga qabyaaladda, 3 xasilinta amniga. barnaamijkan weydii saaxiibka ayaa socon doona 8 bishan ilaa iyo 31 bishan Agoosto. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay siyaasadda dhalinyarada halka ay marayso iyo waxyaabaha u qorsheysan. aad u fiican tahay siyaasadda dhalinyarada kulli waa laga wada qayb qaatay. dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, ururada iyo daladaha madaxa bannaan waxaa ka qayb qaatay oo aan horay ugu jirin dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. maaha dhalinyarada inta badka qabto ilaahay caafimaadka siiyay. waxaa ka qayb qaatay culimaa u diinka, waxaa ka qayb qaatay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo ayaga laftirkooda dhalinyaradii ku nooleed iyo dadkii ku noolaa, maadaama qof walba uu wax ku leeyahay oo loo dejinayo siyaasadda mustaqbalka. shirar badan oo aan qabanay ayaana baydhaba lagu soo gabagabeeyey. haddeer waxaa way taagan tahay oo waa diyaarsan tahay siyaasadda dhalinyarada. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. xildhibaanada ugu tirada badan golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku biiray xisbiga wadani. warkaasi waxaa Laascaanood ka soo diray Maxamuud Aadan Askar. munaasibadan oo ahayd mid loo qabtay 8 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo saaka ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sool, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, odayaal, cuqaal, dhalinyaro, haween, taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. sidoo kale waxaa munaasabadaasi lagu gudoonsiiyay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Sool oo dhamaantood ka soo qayb galeen munaasabadaasi qalab ciyaareed loogu talagalay sportska gobolka Sool. waxaana gudoonsiiyay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka hore degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaasina hadda xildhibaanka ugu tunka weyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. sababta keentay saakiin halkan aan ugu cadeeyo inaan shacabkii doortana u sheego inaan codkayga iyo caqligayga iyo waxtarkayga aan la kaashanayo saaka laga bilaabo guuxa baxaya wadani inaan kaga qayb qaato oo diyaar ah. gobolka hadduu yahay run ahaantii dee shaksi walbo siyaasi oo lagu jiro xisbiyada qaranka, xisbiga cadaaladda reer cid lagu jirto xagga sare war ma haynabe anaaba ku jiray war mana leeyahay, laakiin axsaabta qaranka cid walba cid baa u matasha gobolada. waxay la tahay dadkuna iyagu baa dee kala arki doono kule dee xogayaha xisbiga maaliyaddu dee waxa ugu weyn haddana ku xasuusan karnaa oon oran karnaa maanta aan oran karnaa kuwa taageerinaaba oo qofkeeba uusan ku diideenba oo dadkii saldhigga u ahaa ee asaasaha u ahaa inay maanta jaamacadda ardaydeeda wax ka baratay inay macnaha dhisaan Laascaanood ka dhisaan. annaga oo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood majority ahaan waxaan u malaynayaaba dee maayarkii 2 kale baa naga xarayba dhammaan intayda waxaa ku soo biiray xisbiga wadani. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shacabkeena soo doortay ee codkaygana siiyey ay goobjoog yihiin inaan ku diga roganayno xisbiga wadani. tala iyo tusaale aan iyaga u daba fadhiisanay ay nala garab taagan yihiin. taladii ay nagu soo saareen maantana aan ku nimid inaan ku diga rogano xisbiga wadani. maanta inta ayna halkan aan ka soo baxay ururkii hore ee ummadda aan ku soo diga rogto xisbiga wadani si rasmi ah. sababta ugu kala fiyay inaan wadani galo oo ah in aanu doorasho kala samaynay xisbiyada qaranka ah. qoladii hore biyo qaraar wayna dhaafin waaye sidii odaygii hore sheegay biyo macaan ninka keenaya un baynu ka rabnaa. ummadda islaam ummadda adduunka ku nool adduunka ummadda ku nool waa 3 qolo.
waa gumaysti iyo la gumaysti iyo wadani waxa weeye intii ay wax garan waayeen oo rogeen oo dhan walba ka eegeen oo dantii shacabkooda ay markay arkeen in wax badan ay ka qaldan yihiin ay xisbiga wadani kula soo eerteen waxaanu leenahay maydan waxa weeye waad ku mahadsantihiin gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif axmed salaan kadib waxaan runta aada soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada laascaanood ee ku soo biiray xisbiga wadani waana uga mahadnaqayaa inay u doortaan xisbiga wadani oo ay u aqoonsadaan inuu yahay xisbigii dantii ummaddii soo dooratay ay ku aaminayeen inuu yahay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 8 xildhibaan ee halkan fadhiya iyo 4 xildhibaan ee iyagu horey uga soo baxay xisbiga oo ah runtii iyagu abaal weyn xisbiga ku leh oo qayb ka ahaa ama sabab u ahaa soo bixitaanka xisbigu inuu noqdo xisbi qaran waad ogeedeen markii la tartamayey ururo badan baa tartamayey mid walibana wuxuu ku soo baxayay codka xildhibaanadiisu helaan annaga golaha deegaanka degmada laascaanood ee xisbiga wadani ayaa noqonaya 12 xildhibaan halka ay 4 xildhibaan ay hore uga tirsanaayeen xisbiga wadani iyagoo hore uga soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmada laascaanood waa maxamuud aadan askar maxamuud gurey Somali Cable laascaanood gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland geelo oo daahfuray kulan lagu dardargelinayo shaqaale weynaha ku dhaqan Somaliland warkaasi waxaa mar kale soo diray wariyaheena Faysal Fifa sharmaake axmed maxamed geele dacar gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa mar kale sii ambaqaaday barnaamijyo taxanas oo ah oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee inta badan shaqaalaha dowladdu u hayaan shacbiga Somaliland halkani waa mid ka mid ah howlka ka dhacbanaysan xarunta guud hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa oo saaka ay iska soo xaadiriyeen qaybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka mas'uuliyiinta horjoogayaasha ka ilaha kale iyo hay'adaha kale dawliga iyo mas'uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay gudoomiyaha hay-addaasi waxaana intii kulamadani ay soconayeen ahayn kuwo lagu lafaguray sidii loo bilaabla barnaamijka la xidhiidha madax taabashada iyo dib ugu noqoshada xaaladda xilligan ay ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda kuwaasoo si mug iyo miisaan la kor ugu qaadi kara shaqooyinka inta badan shaqaalaha dowladdu u igmayin inay shacbiga u fudaydiyaan waxaana halkaasi warfidiyeenka kula hadlay sharmaake axmed maxamed geele dacar gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka ku duugan hay-adda shaqaalaha dowladda inagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda mudanayaal sidaad la socotaan shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu tirino si ay tayintooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan baynu u ogaano waxa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno waxa la yiraahdaa war la heliyaaba tala la hel marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda soo madax taabanno isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suuro gelinayno inuu meel labaad ka diiwaan gashami karo aynu faraha iyo indhaha ka qaadno waxay noo suurto gali doonaa ka sokow inaynu helno waxa loo yaqaan caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata ka sokow inaynu kuwa soo helayno waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisa daa oo u baahan inaynu nasino imisa raga imisa dumar aqoon maxay leeyihiin tababar iyo xirfad maxay leeyihiin gumno iyo hawlo maxay helaan abaalmarin iyo anshax marin siday u maraan qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walba xogtiisa soo helno ka diyaar garowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad u sameyntiisiiba mudane saaka waxaan soo keenay inaynu kulanka ka tashano dhawaan hay'adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobolada ee barnaamijkan ku saabsanaa si ay shaqaalaha dowladda u sii wargeliso in hawshaasi dhawaan ay ku bilaabmi doonto waxaynu ka tashan doonaa gobol walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantooda iyo korneyaasha ay kala joogaan waxa war badan naga siin doona mas'uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan schedule-ka iyo jadwalka aynu ku shaqeyn doono gabagabo muhiimadda kulankeena halkaas ku soo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaan fariintan ay gaadhaysana ay diyaar garowga ka sii galaan oo xogtooda iyo aragooda inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo inay laga maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba mudanayaal sidaynu ognahay maaha oo kaliya mashruuceynani ama hawsha aynu qaban doonaay
inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caagla laba meelood ka mishaar qaadanaya laakiin waxaynu aad u eegi doonaa baahiyaha rasmiga ah inuu shaqaalaha markaynu u tagno aynu soo heli doono guud ahaan kulankeena inta aynu joogno intaas oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka ku duugan talaabadan ayaa haddiiba ay sideeda u dhaqan gasho waxay noqon kartaa mid xog waafiya ka bixin doonta tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda heerkooda aqooneed waayo aragnimadooda iyo sidoo kale da'dooda iyo baayaha kale ee ku gadaaman waxaanay si weyn wax uga tari doontaa in la helo shaqaala sugan oo ka saliima ceeb iyo sidoo kale caagle faysal maxamed aadan faysal fifa tv-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa waxaa maanta magaalada Setley ka dhacay xalfad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland warbixin arintaasi ku aadan waxa ay noo soo diray wariyaheena Bishaar Cabdirasaaq Cabdi waxaa maanta magaalada Seattle ka dhacay xaflad heer sare ah oo lagu maamuusayay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhidibada loo taagay kowdii bishii August sanadkii 1998 kadib shirweyne ballaaran oo ka dhacay halka maanta ay tahay caasimadda Puntland ee Garowe xafladda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga soo jeediyay khudbado iyo talooyin ku saabsan guud ahaan sidii horey looga socodsiin lahaa halka ay maanta taagan tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland oo maanta 19 jirsatay waxaan leeyahay hambaliyo waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii hawshan xafladan quruxda badan soo qabanqaabisay iyo intii ka qayb qaadatayba waxaan rabaa inaan ii sheego dadweynaha reer Puntland meel walba ay joogtaanba midnimadu inay tahay mid aad u weyn muhiimna ah xaqiiqdii magaaladan hadda aan joogno community aad iyo aad buu ugu badan yahay haddana mararka la isku yimaado waa mararka shirarka noocaan oo kale la samaynayo halkaasna waxba kuma qabsoomaan waad maqlayseen madaxweyne ku-xigeenka waxa uu lahaa ee ahayd dadkiina qurba joogta ah waxa idin wanaagsan inaad dadkiina u imaataan oo wax ku soo saa'idisaan idina aad ka faa'iidaan oo wax ka faa'iidaysataan marka waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh caawa halkan ka soo qayb galay mudanayaal iyo marweyn intiina halkan timid inta maqanba inaan u sheego sida in aan isku dhaano inay noo wanaagsan tahay joogitaanka waddankan haddaan joognana wuxuu ku wanaagsan yahay inaan wadajir ku wada joogno iska warhayno iska warqabno haddaan rabno waddankayga iyo dalkayaga inaan wax u tarana taa ayaana anfacaysa haddii ilaahay waa 19 sannadood oo ay Puntland haysatay nabadgelyo iyo horumar dad badan baa waxay yiraahdaan waxba dhiman had iyo jeer wax waa dhinaanayaan laakiin waxa muhiim ah qofku inuu fahmo wixii uu helay iyo waxa uu haysto iyo dadka la mid ah agagaarkiisa degan waxa ay haystaan runtiina waxaan u maleynayaa ummadda bini'aadanku waxa ay haystaan waxay gartaan oo kaliya laba jeer marka ay lumiyaan oo ay hadhow tolo yiraahdaan waxaan haysan jirnay iyo marka ay fiiriyaan kuwa dhibaataysan ee iyaga ka liita waxaan u maleynayaa Puntland waxay ka mid tahay 19 sannadood oo maamul dawladnimo nabadgelyo ay ka jirto وانا وهم بلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مدن يال يمروين سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحلي هاي دنيرتو مركز كدل منطقة هذا عنا الكوادي يمكن وقتي عنا الكوادي مركز وحلينا هاي دنيرتو كون الله سوقه مدحونا بنتلان مدحونا كحين كيسا قدوميها بارلمانكا waxaan ka codsanaynaa inuu dhalinyarta tahriibaysa badaha ku dhimanaysa waxbarasho la'aanta ah inuu kor u soo qaado siiyo waxbarasho siiyo shaqooyin kuwa jaamacada dhameeyay baa jooga wadanka soo imaatinkan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Puntland ee gobolkan Washington State ayaa waxaa sidoo kale khadka telefoonka uga qayb galay oo dadka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camay oo reer Seattle uga mahadceliyay xuska sanad guurada Puntland isagoo sheegay in xukuumadda uu ka mid ka yahay ee uu hogaaminayo madaxweyne gaas qabatay wax badan laakiin wax kalena ay dhiman yihiin ayaa uu yiri isagoo jaaliyadda reer Seattle iyo guud ahaanba qurba joogta ku booriyay inay ka qayb qaataan horumarka waddanka dhinaca Puntland haddaan ugu soo laabto saddex sannadood iyo 7 bilood baan hadda maanta anigu xukunka fadhinaa
الحمد لله رب العالمين وحنا في شيء يكون في فتحات سنوات مشاريع عيدة كبرا بالغطي وحنكون أحسن ما يبان هذين كلها إما مشكلية ما تكون في أنا كان بوني سماين إما مشكلية حرمت نفع ولا كلام كلام كلها هي هذي درامات ديالات هاي هذي دكتور هاي هذي بريئات بعدات هاي هذي بريئات بعدات هاي علشة يوارها بيها بيها هذي هاي انت بقى هو سعودة مرمطه وانا هرمر عن خسومي كريم ومدى الصومالية الناس اللي تشوفتنا كنت اي كور حيثوية تاسنا وحاس سببي نبدلية لكنتي حلقة عن كوهاي ما يحصبطي xafladda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo guud ahaan ka hadlayay maalinta 1 Agosto ee ku weyn reer Puntland iyo sidoo kale inay waajib tahay midnimada iyo isjeclaanta ummadda Soomaaliyeed lagana shaqeeyo mar walba sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah Bishaar Cabdirasaaq Somali Cable Seattle Washington sida hogasha roobka dhul haraadsanaa ku habeensato heegaale bari hurdiyo sanaag halka mudug ku taal hareeraha nugaal sool habeenkii miray dadku hawl la'aan hoogaan gurteen aniguna habsami codka hiilka gala hoggaan dawladnimo hagarka ma gashee horumarka Puntland baan hambalyeynaya dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen muranka ka dhax aloosan golaha guutida Somaliland Zakariya Nuux Ibraahin ayaa warkaasi soo diray iyadoo khilaaf irka isku shareeray ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland kaasi oo salka ku haya doorashadii shirgudoonka ee Daraatoole ka dhacday golahaasi isla markaasina si weyn looga hadal hayo magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabiley ayaa waxa telefishinka Somali Cable TV uu maanta mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada isla markaasina uu wax ka weydiiyay aragtidooda ku aadan murankaas ee ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland dadweynaha arintaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii doorashada soo socota ku shuban doona keebaan aqbalayn arintaas cid ay ku cadaataa waxa ay daliil u tahay haday kulmiye ku cadaatana kulmiye inuu ku shuban doono ta soo socota ayay tusaale u tahay hadii wadani ay ku cadaatana waxay cadaynaysaa in aanu aqbali doonin natiijada halka ka soo bixi doonto qarankan dan uma aha murankan waxa weeyaan wax soo gaara ummadda iyo wax soo in badan marxalado badan oo fulxumooyin badan leh ayaa laga soo gaaray waxa waajiba guurtidu inay doorkeedii ka qaadato labadan isma wanaagsan bay kala baxeen oo sharci ah labadooduna sidii dhaqanka inoo ahayd ay isku tahniyeedeen oo kala baxeen la yaabo soo banaanka nagu noqotay soo rogaal celintan dambe baarlamaankii baa isku dhufasho sameynaya oo dhexdeena wax ka abuuraya taasi dhaqankii loo doortay Somaliland lahayd ma ra'yahan anaga waxay nala tahay inuu ninka laga helay saaxiibkii ku kalsoonaad kalsoonidii hore uu qaatay inuu qaado niyadiisa la wareejin qolaha baarlamaanka waxaan leenahay adeer dalka 12 sano ka soo talilayeen dalkana buuq ma baahna Somaliland waxa ku soo caanamashay nabadgeliyo doorashadana hadii lagu kala guuleysto wala isku haneeyaa yoorta ka dambe joojiyaan leena dalkani marxalad badan buu soo maray oo ilaahay mahadi bal taagan yahay nabadgelyada hala ilaali ninkan la yiraahdo Siciid cilmi rooble mucaaradnimadu sidaa maaha sharaftana in dadka laga dila maaha baarlamaankan fadhiidka noqday sharaftii ka dhimatay waxyeello mooyaane Somaliland aan waxba u lahayn kuwa ugu liitaa tahay Somalilandna way ilbaxday maanta siyaasadda waa u bislaatay waxa weeye wixii xunna way garanaysaa wixii sanna way garanaysaa dalka ninkii wuxuu qabanayana way garanaysaa ninkaan waxba u qabanayna way garanaysaa Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay tartan baad kula jirtaa labada xisbiya kale tartankaas kula jirtaa waxay tahay sharaftiisu mucaaradnimadu waxay tahay siyaasadeeda inaad fahanto sida Faysal Cali Waraabo kale waxaan leenahay biwasha waddanka wuxuu soo kordhinaysa wixii aad ka sameeysay dadku way koogyihiin gudoomiyaha soo baarlamaanka waan hambalyeynaa golaha wakiilada Somaliland baashe ragan kale hadlaya la gudoomiye baarlamaan baan ahay
weli horta maynu arag qof la doorto uu hambaliyey uu haddana leeyahay anaa guddoomiyaha weli waa koob Soomaaliland ka koobaan filaya laakiin mar haddii la doorto tartamaa la galaa waa la kala badiyaa waa la hambaliyeeyaa duco aamin marka kii la doortaa guddoomiye noqda qarankani ma la soron karaa qadiyada Soomaaliland iyo Soomaalnimada dhaawac u geysan karaa waxba ma geysanayay waa wax jecel ma ka wada hadlayso wuxuu leeyahay tiradii baa laga qalday wax meel fog gaarsiisan ma ahan waa mid tabanayo in hal laga qalday oo tira laga qalday gudoomiye wax qadiyada Soomaaliland wuxuu dhameeyay iyo wax jirtaageena wuxuu dhameeyay mid ma waxaan ugu baaqiyaa sidoo kale golaha wakiilada waxaan u lahaa war niyo dadkiina u tura iyo dalkiina dalkan Soomaaliland dhiig baa loo daadiyay rag baa u dhintay oo naftoodii horay idinkiina dad qabsi iyo buuq iyo waxa dhalisaan ee dhibto annagina saameynaysa in dhamaantii bayna wada saameynaysa marka waxaan ugu golaha wakiilada ugu baaqiyaa war Ilaahay ka baqo oo beenta dadka u sheegaysaan iska daayo oo si wanaagsan wax u wada oo si wanaagsan wax u haga hadhowta haddii laga helana aanay ku qancin xisbiga wadan ya xisbiga wadani waxaan leeyahay afkaal iyo af muslimiinuna laga helo ya Somaliland uma baahno riwaayad iyo isqabqabsi ya waxay u baahan tahay dawlad fiican oo tayo leh iyo madaxweyne wanaagsan oo loo doorto ya Sakariya Nuux Ibrahim Somali Cable gobolka Gabil guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable wuxuu idinkaga imaanayay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh